waxa barbarkayga taagan hadda xildhibaan indho een xildhibaan een bal ka waran doorashadan iyo sida ay u dhacday star warkiiba qayb ka ahayd warkii aan sheegayay wakaasaka halay naga soo gabagaboobay saddex xildhibaan oo qiimo badan leh iyo saddex xildhibaan oo ka sii qiimo badan ayaa meesha ku tartamay mudanayaasha sharafta leh sidii guurtida iyo maxkamadda sare ay u dhegaysanayeen waan uga mahadnaqayaa cid kale guulaysatay ma jirto golihii wakiilada guulaystay anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida waxa aan saleebeen baasaaka iga soo horreeyay oo yidhi dhammaantood waan u mahadnaqayaa way wada guulaysteen ilaahay waxaan leeyahay kuwa khayr qaba ha inooga dhigo.